ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rabla ayaa kormeeray qaar ka mid ah jidadka muhiimka u ah ee laga dhuray biyaha xeer ee ka dhashay roobabkii maalmihii u dambeeyey ka da-ayay magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha ayaa warbixinna ku saabsan qaabka ay u socoto hawsha nadiifinta jidadka ay biyuhu jareen ka dhigaysa qaabka ugu habeen ee bullaacadaha lagu nadiifin karo maalmihii lasoo dhaafay gobolka banaadir waxaa ka da-ayay roobab lixaad leh roobabkii waxaa ka dhashay daadad sidaan hore idinkula wadaagnaba daadadkaas waxay ka dhashay saameyn waxaa xirmay wadooyin badan wadooyinkii annagoo ka duulayna ayaan dadaal dheer galnay maamul ahaan waxaan furnay wadooyinka intoodii badneed laakiin roobku waxa ahay mid socda oo mar walba meeshii la furo haddana xiraya maalmihii lasoo dhaafay marka howlahaas aad iyo aad ayay noogu weynaayeen gobol ahaan shaqo fara badan oo lixadlena waa ka haynaa haddoodan la hadlayna waxaan joognaa wartii nambar afar waxaan ugu soo booqday ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed xuseen rooble si uu asigana ruuxiisu noogu kormeero howlahaas kormeer uu noogu yimiday kormeerka ka hor xafiiskiisa ayaan kulan ku yeelanay wuxuuna faray in dadaalada la siiyey saddex jibaaro annagoo hore u dadaalayna haddana annagoo fulinayna awaamirtaas ayaan kor usii qaadnay aadna u lama laabnay dadaaladu aaday u socdaan laakiin roobku waa socdaa shaqada hadda aan qabanayno shaqo sahlan maahan shaqo oo maamul ahaan aan kaligeyna macnaha mararka qaar roobka lama celi karo waa nimco ilaahay keenay mar walbo roobku da-ana saameynta way imaanaysaa saameyntaas marka la tacaalideedii iyo maxaan ku yiraa sidii wadooyinka loo bannay lahay ayaan ka dhigana shaqo maalmihii lasoo dhaafay haddana aan ku jirnaa ilaahay hadda waxaa shaqadu si xoog leuga socotaa halkan aan joogno meeshan loo yaqaano fintuna waa la baneeyey waxaa kaloo iyadana shaqo xoog laga socotaa isgool boliisiya oo la baneeyey dekedda horteeda waa dhammaatay iyadana waa caadiya loo maraa ceelqalow ayaan caawa gelaynaa haddii ala yidhaahdo kabacdina waxaan u jihaysan doonaa meelaha kale ay howlahaanu ka jiraan oo wadooyinku xiran yihiin annagoo dadaaladaas wadna haddana waxaa laga yaabaa in bulshadeenna ay cabasho badan qabto ayna ku saxan yihiin cabashada waana soo dhoweynaynaa laakiin arrintan waxaad ogaatiin inay arrin minallaahi ka timid ay tahay inay roobku keenay in laga hortagana waxay u baahan tahay in mar hore laga gaashaanto waxay u baahan tahay in dhaqaalo fara badan la geliyo dhaqaalahaas aad ogtihiin inuusan maamulka awooddeed uusan wada lahayn laakiin maamulku kama jiifin daraasado iyo maxaan ku yiraa cilmi baarisyo ayaa socday lacag ayaa loo raadinayay qorshayaashaas way socdeen dhowaanaan soo bandhigi doonnaa haddii alla idmo oo la soo wadaagi doonnaa shacabka si u ogaadaan dadaaladaas oy laga yaabo inay shacabka qaybo badan oo ka mid aysan ogeyn una haystaan inaan dadaal socon laakiin dadaaladaas way socdaan waxaan rajaynaynaa in aan soo bandhigno kabacdina bandhigintan ku jirno aan la wadaagi doonno iyadoo macnaha faahfaahsan taas intaas ayaan uga gudbaa sidoo kale waxaan ka xunnahay dadkii dhibaatada ku soo gaareen roobabkan saameyntoodii intay ku dhimatay ilaahay ha u naxariisto intii hantidooda ku burburtay ama dhibaata ku gaartana ilaahay beddel khayr qab ha siiyo ummadda soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in ay dhanka kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rable ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal ee dhammaystiro ee heshiisyada doorashooyinka ee dhuusan mareeb iyo muqdisho oo madaxda dowladda ay ku jaangooyeen hanaanka doorashooyinka dalka waxaana saxaafad u akhriyay liiska magacaabista wasiir dowlada xafiiska ra-iisul wasaaraha cabdixakiin xasan afraax heer ra-iisul wasaare magacaabidda guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya markuu arkay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii lagu heshiiyey habraacyada doorashooyinka ee ay si wada jira u gaareen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1-dii Oktoobar 2020 ee lagu go'aamiyey dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo xalinta khilaafaadka si ay iskula jaanqaadaan dhammaan guddiyada arrimaha doorashooyinka qaranka. Marka uu arkay mas-uuliyadda, waajibaadka iyo qaabdhismeedka guddiyada ka kooban 25 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka
هر فدرال یکو یا لباتن حبنات آکا کابن گودیگا حلن تخلافات که مرکه اتحجلیه مجابدی حبنها ایسوم مجابن مذاحده دولت جبلدیه ده حبنها که دولت فدرال که مرکه ارکی باهی دلوا قبض مجابد گودیه ده دورشون که هر فدرال یا حلن تخلافات که قطب کوباد رئیس وزاره حکومت فدرال که سومالیا وحو مجابی جدیه دکلاه جدیه دورشون که اهر فدرال ی جدیه حلنت خلافات که دورشون که لبده کنی لباتن لبده کن ی لباتن یکود مجابد و اسیدن هاست کو حسن جدیه دورشون که اهر فدرال لبده کنی لباتن لبده کنی لباتن یکو عبدالی محمود علمی محمد حسن محمد مهد دير حاشي موليد متان سلات فاضمو محمد عبد الله عبد الرحيم عبد العزيز آدم عاشو أبو بكر قاسم مدينة آدم ملبو عبد النور محمد أحمد سعيدو محمد مسعود محمد آدم عثمان فاضمو عبد الرزاق شيخ عيسى أحمد محمد دعالي عيدروس صالح يوسف عبد الجبار عبد الله فارح ليبان أبوكر عثمان يوسف محمد خير موسى جيل يوسف عبد الولي علي عبد الله تمعدة عبد العزيز شيخ حسين طيب حاو حاجي محمد مليندي ليبان أحمد حسن عبد العزيز عبد الرحمن يوسف عبد الناصر محمد جوليت محمد محمود عدو جدي حلنت خلافات كا دورشوين كا لبدا كون يلباتن لبدا كون يلباتن يكو أحمد عيسى جيل محمد فارح حرسي علي محمود فارح علي زكو نمعو أحمد عبدي محمد أويس محمد عبد القادر حسين عبدي عبد الله أبي النور حسين لكي محمد محمود ساقو آدم محمد عبد الرزاق علي كاهن أمل مصطفى موسى محمد إبراهيم بره عبدي محمد شيخ برهان علمي حرسي ياسين ياسمين محمود عبدي حامد ورفاء محمد جامع أحمد يوسف محمد جراد يوسف محمود مصطفى معلن علي سلات فرحيو حسن عثمان ليبان عثمان نور قضب كاللبات وحا حبنها قدقة دورشوين كهير فدرات يقدقة حلنت خلافات كهير كان كومغ عابن لفرية إن يسي هفنان يعدالات كترتو وقتان واجبات كودا شقو كو قيحان هشيس كهبراعة دورشوين كا وايسو سارين قولها ودتشيقة قرنك قضب كسدحات دقنقل كمقعابدة مقعابدني وحي دقنقل إيسا إسلام مركة وصحيح رئيس الوزارة حكومة دا جمهورية دا فدرال كي سوماليا وحان الوصو ساري يافافنت الرسمي دولة دا فلين وعن وبالله موسى محمود جيسو استارتي في مقدسو نوبنا الطريقة دي. حاكم ولا أول اللي تدقسه. بنك يقدر سلام العكرة سو بحلها. أو كالي ما ندي استعمال إن ذيك كافي. كافية أو ما حيديك كافي. كافي وهذا كوسالية هذا شو جا وقت هذا الشغل إن الله بيعن كرتو كنا بيحكرتو أكون كارا يا رسلان. هذا استعمالي ذيك كافي أدب ما صنتي.